السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كولانتو وعنو وناكسن داود يال كسو دواد واركا صباحي هاي قميد يقود أبدا ساكا ندين هاي نوحا كميدا وراكي وقدم بيه مقع عبيس الرئيس الوزارة عصبية سومالي مسؤولين عانه اللو غيير مدحتويدة فيلا سومالية مدحينا هجوب بلان أحمد مذوبي وزير كأمنك هجوب بلان جان واسكو قلافقاء كل له الشيني الدولادة كدي مركا يسكو عركين مقالدة نيروبي madaxweynaha Soomaaliya oo war afka ku qaaday xukuumadii hore ee ra'iisul wasaaraha qeyri iyagoona u hanjabay beesha caalamka wasiir ka tirsan dawladda Nigeria oo si cad ugu gafay amaanka iyo jiritaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Dan oo eedeen kulul iyo eex ku saleysan sadbursi u soo jeediyay dawladda xil uu ka hadlay sanadburada Puntland dagaalamayaasha Al-Shabaab oo markii ugu horeysay rasmi ah uga hadlay xilka qaadista ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo xukuumadda Liibiya oo sii deysay maxaabiista ay dagaal ugu qabteen General Khalifa Haftar. fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe dhe channel kan hayga media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaana warkii oo fitan wararkii ugu dambeeyay ee laga helay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku saabsan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waqtigan maraya meel xasaasi ah iyadoo saacadii la soo dhaafay mas'uuliyiin hore iyo kuwa haatan xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliya looga yeeray madaxtooyada Villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa wada kulmadii ugu dambeeyay oo ku soo magacaabay ra'iisul wasaaraha si aan baqaaday shaqadii laga cayriyay xasan cali qeyre ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kaas oo 3 sano iyo 6 bilood ku naaloonayay xilka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ee magacaabista ra'iisul wasaaraha ee kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay madaxweynaha Villa Soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ugu yeeray isla markaasna kulan gaar ah kula qaatay wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ah nin saami qaybsi ahaan ku soo bixi kara xilkaasi maadaama xilkan ay leeyihiin beelaha weeye sidoo kale madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu kulmay goorgooni iyo kuwa gaar la qaatay taliyashii sare iyadoo sidoo kale arrintan tal ahaan uu qayb ka yahay taliyaha nabadsugada Fahad Yasiin Xaaji Daahir wararku sidoo kale intaa waxay ku darayaan in saacadaha soo aadan madaxweynaha la qorsheynayo in uu barta Twitter-ka ama warbaahinta gaarka ee Villa Soomaali uu ku magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyadoo la filayo in dhowaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu magaalada dhuus mareeb kaga qayb galo shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya imaamul goboleedkaas oo 16-ka bishan Agoosto ka furmi doono magaalada dhuus mareeb ee caasimadda galmudug wixii wararka soo korro daawad yelo aan idin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo socda la qarsoodiya isla markaasna warbaahinta aanay ka warqabin ku tagay magaalada Nairobi ee Kenya ayaa halkaasii wuxuu kulmay goono-gooni ay kula qaatay madaxda sare ee waddankaasi gaar ahaan hay'adda nabadsugidda mas'uuliyiin ka socdo ee dowladda Nairobi ku shaqeysa ee yiraahdo Kenya waxa mas'uulkan waa Axmed Maxamed Islaam Madobe oo kala hadlay dhinacyadaasi qaabkii loo heshiiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland maadaama Jubbaland in muddo halkaasii khilaaf kala dhaxeeyo hotel ku yaala magaalada Nairobi waxa sidoo kale saacadii la soo dhaafay kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo tagay maalmo ka hor iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee Kenya wasiir Janan iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo kulan albaabada u xiray ku yeesheen gudaha magaalada Nairobi ayaa ka wada hadlay tan iyo markii madaxweynuhu tagay magaalada dhuusa mareeb halkaasi uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha talada laga tuuray madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne axmed maxamed islaam madobe ayaa hore u sheegay in xal laga gaaray khilaafkii siyaasadeed hase yeeshee dhiman yihiin in qaab furin ahaan loo fuliyo heshiiska ay wada gaareen dowladda iyo isaga sidoo kale waxaa arrintan salug ku dhex abuuray madaxweynaha Jubbaland iyo wasiir janan ayaa sheegay in madaxweyne axmed maxamed islaam aanay waqtigan suuragal u ahayn ama aanay ku raacsaneyn in uu qaab caynkaasi oo kale dowladda la heshiiyey maadaama waqtigan dowladda talada haysa ay tahay waqti kale guura oo aanay talo ku lahayn waxa haatan socdo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa khilaafkoodu aan ahayn mid sidaas u weyn laakiin la isku hayaasay yeeshay wararka ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan kulan kale ay ku yelan doonaan gudaha magaalada Nairobi wixii wararka ku soo korro daawad yelo aan idin soo gudbin doonaa deegaanada maamulka Puntland waxaa xalay looga dabaaldegay oo laga xusay sanad guuradii 2020-aad ee kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Puntland oo ku beegan 1 Agoosto 1998-dii magaalooyin ka tirsan Puntland ayaa lagu qabtay xalay xuska munaasabadda 1 Agoosto waxaana dib loogu milicsaday taariikhda aasaaska Puntland iyo guulaha laga dhaxlay hirgelinta dowlad goboleedka Puntland
sidoo kale waxa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xalay lagu qabtay kulan gaar ah oo uu ka qayb galay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani kulankaasi oo lagu balansanaa ama markaasi madaxweynuhu ka jeediyay khudbad dheer uu kaga hadlay halka laga soo bilaabay geedi socodka dhismaha 1 Agoost ee dowlad goboleedka Puntland oo haatan jirta 22 sano madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo jeediyay khudbad dheer oo naciib badan taabanaysa ayaa ka hadlay amaanka deegaanada Puntland ee soo socodka bulshada iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada deriska leeyihiin sida dowlad deegaanka iyo sidoo kale maamulka Galmudug madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland ay haatan noqdeen hal dowlad goboleed oo mid ah marka laga hadlayo amaanka hor socodka bulshada dhexdhexaadintooda iyo dhinacyo kale sidoo kale mar uu ka hadlayay arrinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu sheegay in xuduudda ay leeyihiin ay si wanaagsan u kala dhaqdaan isla mar ahaantaasina ay dhibaato yar amni ay ka jirto deegaano ka tirsan Puntland loona baahan yahay xal laga gaaro waxa uu sheegay dhul badan oo Puntland ay leedahay gacanta ku hayaan Soomaaliland saacadaha iyo maalmaha soo aadanna ay arrintaasi wax ka qaban doonaan ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani khudbadiisa ugu xiisa badnaa dhanka laga sugayay dhanka dowladda ayuu sheegay in Puntland arrimo badan oo ay ku helay dastuuriyan iyo sidoo kale arrimo kale oo habqaybsiga nidaamka ee 4.5 ay ku haysay dowladda haatan talada haysa waxa uu sheegay sidoo kale mar kale uu ku celiyay in ra'iisul wasaaraha talada laga turay Xasan Cali Qeyr si qaldan daaqada looga bixiyo sharci darro ay tahay Puntland waa hay'adda federaalka waxaana ay qabtaa in loo baahan yahay in nidaamka federaalka aan lagu gacan siirin oo sidoo kale la xijiyo waxaa jira in baraha bulshada ay ku xirato si weyn looga dareemay xuska sanad guurada 1 Agoost oo tan iyo xalay magaalada iyo qaybo ka mid ah guud ahaan Soomaaliya looga dareemay aasaaska Puntland waxaa laga joogaa 22 sano waxaana laga dhaxlay hanaan dowladnimo oo hirgalay nabad buuxda iyo horumar ka hanan qaada gobolada ka tirsan ama gobolada ku midaysan dowlad goboleedka Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marka la ka hadashay hanjabaadda beesha caalamka ee ku aadan talaabadii baarlamaanka xilka looga tuuray ra'iisul wasaare Qeyr oo markii dambe sheegay inuu iska casilay danta shacabka awgeed agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo la hadlayay BBC-da ayaa sheegay in isaga ay gaashaanka u durureen eedeymaha u soo jeediyeen beesha caalamka afhayeenka dowladda gaar ahaan madaxtooyada ayaa sheegay sida wadajirka inay u soo saarayaan saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ama waxa ay soo saareen ay ku micneynayaan mid aan micno u abuureynin maadaama uu joogo madaxweyne farmaajo hore u soo magacaabay ra'iisul wasaare Qeyr isla mar ahaantaasina mid cusub uu soo magacaabay taas uu ku sheegay inay weli dowladdu lug adag ku taagan tahay Cabdinuur ayaa sheegay in beesha caalamka laga filayo inay ka qayb noqdaan dhismaha hay'adaha dastuuriga ee dalka balse aan marnaba laga sugayn inay ku mashquulaan xukuumad kalsoonida lagala laabtay midaas oo ku sii xoojiyay mowqifka xukuumadda ee ku aadan hanjabaadda beesha caalamka waxaana aaminsanahay in dadaalka beesha caalamka ay ku sameysay Soomaaliya meel fiican ay gaarsiiyeen weli waxaan la garab taagan yihiin arrimo badan oo muhiim ah laakiin waxaan doonaynaa in aysan iyagu beesha caalamka aysan maal gashan qof gooniya oo awoodda isugu geyso qofkii xukuumad hoggaaminaya waa uu tagay balse waxaan rabnaa inaan dastuuri ahaan dhisno garab taagnaano dowladda haatan shaqeyso ra'iisul wasaare cusubna la soo magacaabo sidaasi ayuu u sheegay BBC-da hadalkan ayaa imaanaya xilli beesha caalamka meel adag ay ka istaagtay qorshaha Villa Soomaaliya oo la rumaysan yahay inuu ka dambeeyo xil ka tuuristi Qeyr si mudugorasi dalkan uga dhacdo weli waxaan ku gudu jirnaa wararka la xiriira xukuumadda la tuuray dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay rasmi ah uga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyay ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Qeyr waxaana rilista xukuumadda Qeyr ku micnayeen mid wadadii burburka ku hagaysay dowladda Soomaaliya afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa sheegay madaxweynaha farmaajo iyo ra'iisul wasaare Qeyr ay ku kala tageen la dagaalanka diinta Islaamka oo heshiis ay ku ahaayeen sidoo hadalka u dhigay waxa uu sheegay inay iska dhigayaan dad bulshada u daneynaya oo daacada balse haddana ay la soo baxayaan wajiyo kale Cali Dheere waxa uu kala tagistii Qeyr iyo farmaajo ku micneeyay guri caarcaaro oo sanado badan ay soo dhisayeen balse hadda ay gacantooda ku dumiyeen sidoo kale wuxuu sheegay in dowladihii heshiisay ay hadda ka shalaynayaan wixii hanti uga baxday Soomaaliya isla mar ahaantaasina ay aanan la daba joogan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya sida hadalku dhigay wayaane mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Nigeria ayaa tusaale la yaab leh u soo qaatay dalkeena hooyo isaguna ka hadlay xaaladda amni darro ee waddankooda oo qaraaxyo ay ka geystaan kooxda Boko Haram wasiirkan oo lagu magacaabo George Okumba isla markaasina wasiirka howlaha gaarka ee Nigeria ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka digeysay in Nigeria ay noqoto sida Soomaaliya oo kale meel ay ku cayaaraan caruurta sida hadalka u dhigay
sidoo kale wuxuu intaa ku daray hadii aan waxba laga qaban amni darada dalka Nigeria ula mid noqon doona Soomaaliya oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan waxa uu xusay ama intaas uu ku daray in dowladda madaxweyne Buhari ay mas'uuliyad ka saaran tahay sugidda amaanka fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe dhajin laakin haaga media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kala hagaag markaan qodobkii dibadda محابيس كحرنات حبسي كوية لدلك الليبي أيها لسيدة يكذي مركي هيا دا منستي انترناشنال أي خيغي بقاها تسيدين تودا أفرتني كوقف أو محبوسة أو آد ودن كاسي كحرنا أيها أو دلقا قادة كوة سوى كوجران حبنا ماليشيا ده أو كبر بردقالمي جنرال قليفة حافتر أو دقال أدا كولوجر الدولة شرعيقة ليبيا قودة هان ساك انتا يانكو ساف ميريا وركي صبحي هاي قميديا تاني ورعين كاني وكله نبت قليو